sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga cabdishakuur yaasiin aadan waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee deegaanka dahar hay-adda dahar oo ayaa deeq isugu jirta daawooyin iyo raashin gaarsiisay cisbitaalka degmada dahar halkaas oo dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka deeqdan ay hay-adda dahar oo gaarsiisay degmada dahar ayaa waxay u wakiilatay sheekh yaasiin cabdullaahi cali duxaan sheekh maxamed xamari ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay sheekh yaasiin cabdullaahi cali duxaan ka warbixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada dahar oo shuban biyoodka dilaacay ayaanu anagu ah maamulka haro waxaanu aada iyo aada ugu qasbanaanay inaan ka qayb qaadano sidii aan uga qayb qaadanay qaybihii ka horreeyay shuumbiyoodka oo degaamadana ka dhaceen teed inaan gurba deg deg halkan la soo gaaro maadaama uu ka dhacay shuumbiyood halkaan joogna hadda waa isbitaalkii degmada dhahaar weeye dad bukaana oo shuumbiyood ku dhacay baa jiifa markii halkan aan dadkii wareysanay guddiyadii iyo maamuladii meesha ka jiray waxaa nagala sheegay baahiyaha jira 1, 2, 3 iyo 4 baanu loo tiriyey si ay u kala muhiimsan yihiin kabacdina waxaan isla afgaranay inaan ka qabano 3 qodob qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dhisme hool weyn oo lagu daro isbitaalka oo insha allahu raaxa dhiggii subaan talaa ka dhici doono qodobka labaad wuxuu noqon doonaa nafaqeyn iyo daaweyn dadka in la daaweeyo wixii dawadii la isticmaalayey sidaa ujeedaanba haddana aagayaga taalla oo iyadu muhiim ahayd oo qofku markii maxaanku dhahaa xanuun ku dhaco isla markaba dawada in lagu qabto la doonayo dawadeena marku ka baxo nafaqeyn u baahan qodobka saddexaad waxay noqonaysaa dhakhtarka iyo kalkaaliyiinta qaybtood in haro ay muddo 15 beriya fanka ku baxaya ay bixiso way jeclaan lahaa meeshan oo ku sii dar lahaa in laga soo qayb qaato oo la sii wado si dhakhtarka inta cudurkaas dhan u dhacayo ama muddadan ayaamahaana ay loo hubiyo sidoo kale waxaa ka warbixiyay iskuduwaha caafimaadka gobolka Hayland ee Puntland xaaladda ka jirta degmada dahar waxaana u mahadceliyay hay-adda haro oo mar walba garab taagan walaalahooda shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan daawooyinka waxay ka kooban yihiin daawooyinku rangar lagteed oo labi kartoona shuruba la yiraa borfitum oo fitamiina oo habiteedka furta oo fitamiina laba kartoon tusular oo iyadana antico tusular oo antico iyadana waa hal kartoon ama qasiliin sharoob oo sharoobo antigoot oo caabuq la dagaalanta iyadana waa laba kartoon baby milki caano muhiima oo aada loogu baahan yahay oo ciyaalka marka iyadana waxa weeshan kartoon feega milki iyaduna caana ay 6 kartoon iyaguna aada muhiim ka qayb qaata iyo daawooyin daawooyin cabaysa oo iyaduna falabooyinka waxooda lagu xiray sidoo kale isla hay-adda haro ayaa waxay dhagax dhigtay qol loogu talagalay in la jeefiyo bukaanka cisbitaalka walowsan uu lahayn qolal ku filan dhanka lagu dabiibayo geedaha hoostooda qaybtan waa qaybtii waarka meesha laga dhisay hoolka caafimaadka waa 8 mitir oo dheer ah iyo 6 mitir oo balac ah bismillaahi raxmaani raxiim halkanaynu hadda joognaa waa isbitaalka degmada dahar meeshanna waa goobtii loogu talagalay in hay-adda haro ay ka dhisto waarkii sida yaasin sheegay 8 mitir dheer ah iyo 6 mitir oo balac ah marka maanta oo ay tahay 26-kii inuu waarkani u shaqayn doono hawshiisana ay maanta bilaabatay dadka bukaan jiifka ah oo magaalada joogana uu runtii wax badan ka saacidi doono isbitaalka iyo dhakhaatiirtana oo dadkana oo arrintaasi tahay arrin aada loogu baahnaa marka waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda waana idiin mahadcelinayaa hay-adda haro yaasiin muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa degmada dahar ka dilaacay cudurka shuban biyoodka waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay u geeriyoon dad gaaraya 20 qof dhashay kuur yaasiin aadan somali news tv garowe